maxay odhanaysaa aqoomay niyak waa caadiga soo bartay sidaan ahay boqol mar aan kuu sheegay ilaahay sidaan aa uu kaa dhihi karaa igu qaado waxay habaarin mar walba makaa marmiso waxaan yaalla igu sawirna iga dabahadhiyo hale halo se tahay hay waa fiicanahay miyaa joogtaa maya maaday habaywansahadda kusoo diray adreska oh my gosh hay hadda kusoo dira hay hay oh my gosh kulmiye ninkaas laakiin xal u yimaad hadduro horo inigula kulmoon laakiin anigu caga qabo askarinayna adana wuxuu odhan doonaa laakiin am so excited in arko le anig habi ku ahay ni waala waay kaasola oo dhiblo ninkaas sanada ka horeysa barateen anaa kaaga xaqlayso mulgi waa ogahay laakiin adigu imaad sheeganin salandana degan soomaa anigaa salandana isku arkayna markaasna markaasna labadeena waa tartamayna de qofka ma aragtay tartankaas ku guulaysta adi ku calfanaa taani isagaan jeclahay anigana adigaan ku jeclahay soomaa sheekadan baranki miya ka gudub waxaan iigu doon horta thank you baranki maa igu samaynaysaa baranki maxaa maxay taha kursigaan iga waayaabane maya baranki waa wallahi meesha kii meelaan camera maa ku jirto anima baranki igu samaynaa sabax oo kaxay oo bixinaa iwaran iwaran maxay taha xaliyaa imaada sabax magaalada aadeyna soo casheynaynaa maxay taha baranku soo kac soo kac oo bixinaaye rumay kaa tahay ma socon kartid kulmiye kaala anaa kuu sheegay ani ma socon karo run baan kaala hadlayaa lugayga xataa ma arta inay caag yihiin ma dhaqaajin karo run baan kaala hadlayaa kaala anaa kuu sheegaya horta maxaa la naxday hadii da ii sidee xataa way iga dhacda weyna iga jajabtaa malan bliis may soo qaban kartaa oo sidee waxaan kugu dhacan anaa kuu sheegaye ikaxee saa ii kaxee halkaasaan tegaynaaye oo marka hore yaa ku keenay hooyo ay keentay way soo laabanaysaa marka hadda adaaba yimi soomaa bliis halka igee bal iisii bilaa waxsaan kuu galay ayaanaa kuu sheegaya ikaxee horta siloo kaxe ma garanaysaa idhigaysoo aniga waxaan galay shil gaadhay marka shil gaadhi baansan ku noqday kulmiyo oo adigii beri kore ay jeclaaye horta sheekadii wiilkii aan kaaga sheekayn jiray ma aragtay wiilka wuxuu igu noqday wiil xun oo been badan markaa sheekadii wiilka ma shaqayna laakiin adigu guurkaaga hadda diyaar baan uhay guurkii aniga diyaar ma u tahayna kulmiye aniga wiilkii been ii sheegay kulmiye kaalay aniga guurkaaga diyaar baan ahay bakas markaas adaa iga codsan jiray ha laakiin aniga diyaar ma u yahay waay
كوس أدي قف عريانة تعالي ملي تدا أمر كامر كان حاجة بيلا ما ذي نعوى سودي قمر فوري شعلا ها بري هور عقالة لكن هاد عقم ملي مركا أدوكو ما عقا هيقات شعلا مسا أني قف هانت ذا شعلا أنا المهي هو يضد بحر وإن اللعي يرتو إلا بباشا شو إلا بدل حيث لكن هذي أدي كوسي ونوري جنوى أمي أنا كاري قبلي igu qaad iyo waxa ay habaari mar walba ka soo waxa ay la soo wareegay waxa ay naftida ku baahan tahay waxa ay naga adduun ka tahay nazar la ma